kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xawaaleyda oo haadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka shabeelle barnaamijkan ayaynu idinkugu soo gudbinaa haweenka u galaangala dhanka siyaasadda kuwa soo bandhiga himiladooda ama waxyaabaha hal abuurka ah ee bulshada u soo bandhigaan iyo sidoo kale kuwa aan hadli karin ee danta yar ee u baahan codkooda in la baahiyo todobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah xamdi xasan xaanshi oo qortay buug la magacbaxay barbaarinta ubadka iyo badbaadinta qoyska todobaadkan ayaan muqdisho ku soo bandhigtay barnaamijkan ayaan kaga bogan doonaa xamdi kusoo dhawo telefishinka shabeelle iyo barnaamijka xawaaleyda waa maasan tahay doolaseen magaceen waa dhowahay magaceegana waa sida aad horeu sheegto waa xamdi xasan xaashi waxaa ka mid ahay gabdhaha soomaaliyeed ee wax barta khaasatan waxaan ka mid ahaa barayaasha iskoolada ama jaamacadaha ee soomaaliya khaasatan muqdisho waxaan ugu talagalay maadaama bulshada in badan aan ku dhex jiray baahiyaha iyo duduleelada badan ay qabaan aan arkay haddana ay yihiin wax wax la baraa jiil ay yihiin kala duwanaanshadaas iyo caqabado bulshada dhexdooda aan ka arkaa ugu dhalisay waa gartay su-aashaas inagoo dib kaga soo noqon doono marka hore waxaad warbixin naga siisaa heerkaaga waxbarasho taariikhdaada oo kooban nala wadaag annaga iyo bulshadaba waa maadsan tahay taariikhdeeda oo kooban waxaan ku dhashay dalka soomaaliya khaasatan gobolka galgaduud waxaan ku soo babaaray isla dalka soomaaliya caasimadda muqdisho waxaan waxbarashada dugsiga hoose iyo sare ku soo qaatay qayb ka mid a iskoolka hoose dhexe ee sare ee ablaal anigoo ka dhammaystay qaybteyda ugu dambeeda ee fasalada ugu dambeeya dugsiga hoose dhexe sare ee banaadirson isla waqtigaas oo taariikhdii waxbarashadii dugsiga sare aan gebagabeyna waxay ahayd 2011kii sanadsiyadkii 10kii iyo 11kii isla markaasna waxaan ku biiray jaamacad soomaaliya unisa waxaana ka bartay fakultiga nursing oo aan kusoo gabagabeeyey sanadkii markuu ahaa 2014 ilaa 2015 sanadsiyadkaas ilaa waqtigaasna waxaan kusoo guda jiray intii aan jaamacadda dhiganay kulama iskoolka waqtiga aan dhameeyey baranimada dadka barayaashaan ka mid ahay waxaan dhigi jiray dugsiga hoose dhexe sare ee banaadirson oo ilaa hadda aan ka shaqeeyo laba sano kadib gaab yar oo xagga waxbarashada imaada waxaan dib ugu beeray jaamacadda heerka labaad ee digriiga masterka waxaan ka bartay oo aan hadda kasoo dhameeyey isla sanadkan gudihiisa jaamacadda hope oo linkii u tahay ama ay xiriiriso jaamacadda kambala university taariikhda nololeedkayga oo kooban oo waxbarasho intaas kusoo koobaa waa gartay buuggan ee la magacbaxay ee barbaarinta ubadka iyo badbaadinta qoyska xilligii ay kugu dhalatay inaad qorto ma buuggaagi horta kugu horeeyey ee aad qorto muu ahaa safaa waa maadsan tahay waa buuggii ugu horreeyey oon qoro himiladeyduna markii hore oon waxbaranaya inaan wax qoro ma ahayn maadaama aan qof macalin oo bulshada ku dhex jiray in badan aan ahay ku dhex jarka bulshadaas aawadeed waxaan arkay dareen badan igu dhaliyay ilmaha soomaaliyeed khaasatan kuwa goobaha waxbarashada isugu imaada inay aad u kala duwan yihiin kala duwanaanshadaas markaa cilmi baaris ka sameeyeyna waxaan ogaaday xagga barbaarinta inay ka jiraan gaab badan ama qaybo bannaan inuu ka jiro oo waalidka isku barbaarin ahayn iyadoon isku tabar ahayn xagga dhaqaalaha uu keeni karaa laakiin xagga kalsooni abuurka ama diyaarinta ilmaha ayay waalidiintu ku kala liitaan arrintaas markaan arkay oo ilmuhu ay aad u kala gareed sarreeyaan waxaan isku dayay inaan caqabadaha keena baaro caqabadihii keene jiray markii aan baarayna waxaan go'aansaday inaan qoro buuggan la magacbaxay barbaarinta ubadka iyo badbaadinta qoyska waayo markii aan baaritaankaa sameeyey problemka ama dhibaatadii soo baxdaa waxay noqotay in oo wacyiga bulshada uusan ahayn mid aad u sarreeya hooyinka barbaarinta ama ubadka barbaaraya oo gacanta ku hayana xagga aqoon ahaan iyo xagga activityga ama firfircoonida inay ku kala sarreeyaan barbaarinta ubadka oo qofba uu leeyahay xirfad u gooni ah marka xirfadahaas ay hooyinka soomaaliyeed ay kala leeyihiin ayaa kala sarreyn marsiiday caruurtooda markay iskoolka joogaan ama kay daraasada madarasooyinka waxbarashada ay joogaan taasaa igu dhalisay inaan qoro himilo hoose oo qofku mar hore amishan hoose a jiray ama hami hore maanan qabin aniga inaan buu qoro laakiin problemkaas oo arkay oo ani aad ii taabtay xanuun badan oo bulshada dhexdeeda aan ka dareemay ilmo oo urtaala qabaan markaan arkay mararka qaar soo goconayo waxyaabaha qaar markii looga sheekeeyo
taas ay ugu dhalisay buugga inaan qoro. Ma jiraan qisooyin hal iyo laba si aad kugu kalifay inaad buuggan soo dedejiso qoritaankiisa? Waa maasinta safa. Hal qisaa jirta, halka qisana waxay tahay qiso oo markaas saa'id aan u xanuun badnayn, laakiin waxay ahayd qisadu waxay ahayd aniga maalin websiteka akhrisanaya waxaan arkay nin oo cilmi baare ah oo Mareykan ah ayaa wuxuu soo qoray ilmaha midka curadka ah ayaa ugu aqli badan, ugu firfircoon, uguna karti badan. Aniga arintaas markaan arkay, awalna ay bulshada dhexdeeda aan ku arkay in ilmuhu kala sarreyn badan ay jirto, oo qaarna ay dabaqada noloshaba soo dhaweyn iyo hab waxbarashadii iyo nidaamkiiba aysan la haysanin, qaarna ay meel macquula marayaan. Waan sii akhriyay ninka maqaalkii wixii uu qoray, waxaana ii soo baxday jawaabtiisa inay noqotay cunugan sababta ugu aqli badan yahay jannada kale oo kaliya ma ahan, ilmaha kaleba way ku dhalan karaan, dhaxal ahaan way u heli karaan kartidaas. Laakiin waxay tahay ilmaha cunug ugu horeeya waalidka jaanis uu helo hooyadii aabihii, galgaceel badan oo ka dhaxlay hooyadii iyo aabihii ayuu cunugan wuxuu ka helay waqtiga koritaanka ugu fiicnaay oo maskaxdiisu kobceeday, galgaceel labada dhinac ah, aabaha oo aad u soo dhaweynayo, waqti la qaadanayo, hooyadana la sii lamid ay soo dhaweynayso, waqti ay la qaadanayso. Qodobka labaad isagana aad ka muhiimsanayo meeshaas kasoo daraasiyay wuxuu dhahay waa balance diet-kana uu keenaa cuntada isku dheelitiran, wax nafaqo leh, maadaama cunugu kali uu yahay keer buuxa ama xanaano dhammaystiran uu helaa, taasaana keenaysa inuu ilmaha ka aqli badnaado, ka karti badnaado. Ani marka waxaan go'aansaday isla markaas, haddii cunuga curadka uusan jeenati kale aysan keenin arrintan oo wax hooyo aabo ku xiran ay tahay, amay ka fiican tahay hooyo waalidiinta in dhiirigeliyo, wacyigelin in la sameeyo si ilmahaas ay galgaceel labada waarid intay u helaan. Markay galgaceelkaas ay helaan oo bareenka baasitigoodma dareenka maskaxdu aad u koro IQ-good oo kabco oo kuwa bulshada wax la qaybsan kara, kalsooni ku abuuraya cunuga markii labada waarid ay galgaceel u muujiyaan waxay ku abuureysaa kalsooni, kalsoonidaasoo noloshiisa ku meel maraa. Intaas marka qisada iigu xanuunka badneed oo aan dareemay taasay ahayd waayo marka aniga qoraalkan akhriyay balbalaamka jiraan ogaaday anoo taas ku dabaqaayay. Goormay ahayd markii aad go'aansatay inaad buuggan qorto? Taariikhdu goormay ahayd? Safa, waa maasan tahay. Waxayna ahayd sanadkii aad tagay ee 2018 oo gabgabadiisa hadda aan 2018 dhammaatay bishii December 2-deedii. Waa bishan hadda aan ku jirno sanadkii hore. Sidaasay sanad igu qaadatay inaan qoro, waqtigaas igu soo dhalatay inaan buuggan bilaabo. Waa garta marka intaa ku guda jirtay qoritaanka buuggan ma jiraan wax caqabadooyin aad kala kulantay maadaama uu yahay buuggaa kugu horeeyay aadna hore wax u soo qorin? Soo dabcan way jiri karaan caqabadooyin. Caqabado way badan yihiin caqabadaha, laakiin igu yaabka badnaay oon mar xataa inaan joojiyo asbitaalka waxay ahayd bulshada markaad qof u soo bandhigtid aad dhahdid dadaa la tashataa markaad arrin bilaabaysid buuggaanan rabaa inaan qoro. Waxyaabaha ugu badan ee dadka ayaan kala kulmay waxay ahayd qof walba buugu qoraa, qofka dadka dhan qoraayay noqdeen, qoraygu wax micna hadda uu ku fadhiyo ma jiro, qofku markuu wax qaxoogoo niyijabin mawduucaan haddii hadda wax ka qortid qof walba wuxuu iska rabaa inuu inta buug qoro oo buug soo bandhigo. Marka maadaama dadweyne badan ay jiraan qof waxbartaa tahay bulshada waxqabadkeeda meel kale ka abaar, ha ka abaarin inaad buug qortid oo keliya buugga waxa waaye dad badanaa qorayba wax loo batay. Taasina waa dabeecad ay dadkeenu leeyihiin, waa dadkeenu waxyaaba u badan waxa waa hebela qabtay, waxa iyagoo hore loo qabtay oo dad badan ay qabteen oo arrimo hore u tagay ay tahay ayaa haddana loo baahan yahay in gadaal laga soo abuuro. Soo waa la qabtay, waa laga tagay, mar ay igu dhali tagtay inaan joojiyo. Haddana waxaan ku sii dhiiraday barbaleem aan isleeyahay aniga intaad baartid xal waad keeni kartaa ama wax soo dhow bulshada uga faa'iidi kartaa inaan hamigeega inaan ka niyo jabo maadaama ay noloshada duleelo badan tahay. Taas waa caqabadda ku soo wajahday sidaa u xalin lahayd markii dareenkayga ayaa igu dhiirigeliyay inaan ka niyo jabin. Marka caqabadaha ugu badan taasay ahayd. Waa garta maadaama waalidkaagu aysan kaaga baran inaad buug qorto oo aad jaamacad ilaa heer master aad gaadhay, markii aad u soo bandhigtay tiri buugga ana ayaan qorayaa, soo maxaa falcelino kala kulantay? Mashaallah, aad ba umaadsan tahay Safa. Markii aan usoo bandhigay waalidiinteyda iyo dadka ehelada aadka iigu dhowma asxaabteyda, buugga qaarna aad usoo dhaweeyeen oo waxay dhahen buugga magaciis ayaan ka dareemi karnaa qiimaha uu ku dhex jiro, waana wax loo baahan yahay waqtigaas. Waqti loo baahan yahay ayaadna qortay dhiirigelin, halka waalidiinta qaar aysan dareemin qiimaha oo buugga ku fadhiyo iyo juhdiga aniga aan bixiyay aysan qaar dareemin, bulshada oo dhan aana sida inta badan u samaysan
oo markii qof wax la soo bandhigo qofna isla markii dhinaca wanaagsan intuu ka arko waxtarkiisu u sawri maaha qofna qiimi lama yeesho marka dabcan waalidiinteyda iyo dadka ehelkayga markaan u soo bandhigay intooda badan way igu dhiirigeliyeen inaan ku sii dhiirado oo buugga gabayntiisa maanta ka qayb qaatana waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah dhiirigelintaas aan waalida ka helay markii dambe waa gartay in haweenku ay noqdaan qoraa haddana ay wax ka qoraan barbaarinta caruurta iyo sidoo kale badbaadinta qoysaska maxay ka bedelaysaa leedahay haweenka soomaaliyeed taasi waxyaabaa aniga aan aaminsanahay oo ujeedada ugu weyn buuggeyga ayaa waxay tahaba haddii dumar badan ay qoraan noqdaan ama dumar badan ay akhriyaal noqdaan oo ay wax akhriyaan ay la socdaan nolosha marba qaybaha ay marayso heerka nolosha ay marsan tahay iyo horumarka dunida ay samaynayso haddii ay la socdaan dumar badan wax badan oo hadda dhibaato ee wadalkeena ka jira xal loo heli lahaa waa hooyadu waa aas-aaska guriga haddii wax walba ay aas-aasa ka soo hagaagaan oo aas-aaskii hooyadii ay tarbiyadii iyo barbaarintii iyo wadadii loo baahnaay ay soo marsiida owlaaddeeda ilmuhu waa wax bulshada sameeya waxa bulshada sameeyaana waa haddii ay noqdaan dad dabiicad wanaagsan oo tababaran oo diyaarsan markay noqdaan bulsho wanaagsan ay ka soo baxaysa marka aas-aaska bulshada oo dhan ay hooyinka hayaan haddii ay qoraa badan noqdaan ama akhriyaal badan noqdaan ama aan aaminsanaha buuggan iyo buwaag kaloo lacayn ay ka faa'iidaystaan in oo bulshada wax badan ay ka bedeli karaan dumarka in badan waxaa burburo qoysas soomaaliyeed buuggani muxuu kaga bedeli karaa leedahay burburka qoyska in badan dhacan waxyaabaha aan aaminsanahay oo qodobada buugga igu qoranna aan diiradda aada ugu saaray oo qodobkaas ka mid yahay waxaan aaminsanahay buuggan haddii ay akhristaan ama aqoon-yahanno badan ay ka soo qayb galaan ama intii social media lagu baahiyay dadku ay xarumo iyo meelo kala gedisan ay ka helaan ay akhriyaan inay ogaadaan sababo iska fudud xalkooda waxyaaba xalkooda fudud yahay laakiinse burburka qoyska kaalin ka qaada jiray ama u horseedi jiray qoyska inuu burburo haddana wax fudud oo la daweyn kara ah marka dhiirigelin ay u noqonaysaa dadku waxa waa dareenka in lagu abuuro taasaa muhiim ah marka haddii qoysas badan ay ogaadaan qiimaha buuggan leeyahay ama lagu dhiirigeliyo hooyooyin badan muhiimadda ay leedahay qoyska inuu sii dhisnaado uusan burburin markay ogaadaan waxaan aaminsanahay wadada ugu hooseeda ama aas-aaska u ah inay ka soo badbaadi karaan ilmo badan oo maanta ayagay waalidiintooda ay kala nool yihiin taasaan aaminsanahay marka muhiimadda adiga ka xamdi ahaan uu ku leeyahay mowduucaana aad u qaadsanto yahay marka muhiimadda uu ii leeyahay aniga xamdi ahaan waxay tahay qofka damiirka iyo markii loo fiiriyo dareenkiisa markii loo fiiriyo mararka qaar waxaan arkaa ilmo aan hooyadii abood la nooleyn mar walba tabanaya wax uun bay tabanayaan markii habdhaqankooda la fiiriyo ilmaha kale ku habdhaqan ma ahan markii la fiiriyo muuqaal ahaan way ka muuqaal gedisan yihiin haddii aad la sheekaysatana mararka qaar waxaa laga yaabaa inay qiso xanuun badan oo soo marta noloshooda inay inta kaaga sheekeeyaan adiga aad ilmaysid ama aad dareenkaada uu aada isu bedelo wuxuu yeelanayaa arrintaas saameyn badan saameyn badan marka waxaan aaminsanahay aniga buuggan in uu bulshada siiba khaasatan dadka wax barbaariya ama macalimiin ha noqdaan ama hooyooyin ama waalidiin ama cid kasta oo barbaarinta ku lug leh in ay wax ka faa'iidi doonto si caruurtaas badan markii qoyska oo burburo dayacmaysa oo kaalintii iyo galgacelkii hooyo isu dhawaashadii qalbigooda lagu abuuri lahay ay weynayaan qof uu garabkiisu baxay ay dareemayaan markii uu qoyska burburo oo hooyada aabbaha ay kala tagaan ilmaha waa la iska tuurtuuraa qofba qofoo ku haleeyaa meeshaasna waxaa ka baxaya kaalintii waalidka ilmahana waxay u nuglaanayaan markaas bay u fudud yihiin inay si duurgal iska noqdaan ama inay heli waayaan barbaarintii ay xaquuq ahaan waarta u lahaayeen taasna waxaa ka dhalanaysa cunugu inuu isugu dhib naftiisa inuu dhib isuu hooyo ama inuu waarta isuu hooyo ehelkiisa ama inuu bulshada oo dhan dhib ku noqdo waxaa culayska kala keenaya oo ilmahaas kalsoonidaa lumaysa waxyaa badan kuma dhiiri karo wuu dareemayaa xanuunno ama uu ku taalo meelaha dadka qaar ay farxaan oo waxyaabaha qaar markay soo xasuustaan farxad gelisa ayaga waxay soo xasuusanayaan ilmaha yaryar ee waalidkooda u kala tago burburka qoyska ku waaya daryeelkoodii ay xaqa u lahaayeen waxay xasuusanayaan dhibaatooyin ay soo mareen marka aniga waxyaabaha aan aadka anugu qalbigayga yacni saameynta ku yeelanaya waa dhallaankaas yar ee markuu daryeelka waayo uurku taallada xanuun badan dareemaya kuwaasaan aad uma damqada waa gartay sidaa ii sheegtay ee mowduuca ee barbaarinta caruurta caruur badan aad aragtay oo dandaraysan sida loo barbaariyey dabcan mowduucan waa mowduuc muhiim ah waxa ku lifaaqin badbaadinta qoyska
الموضوع أساسا ما حاول فاقد بتبادل تقويسك. بقارن تقبض بتبادل تقويسك. صورت أسوق الفاقد الواحد ده. قويسك بدن واحد يكون بقارن. فيكون كلا تجمع بقارن تقبض. واحد وحال ريا با. ويرى أبها إن إسكو هدف كأهين بقارن. أما هبقة تربية ده إن يكون يدوب وعيان. أما إسكو قابل إنه لش قوي. والله ما بقف. isku fahmi waayaan ilmaha barbaarintooda si fiican markii ilmaha barbaarintooda la isku fahmi waayeen waxa iimaanaya oo cunugu aad u dhibato ama u qaladaad sameeyo in ay booyda aad isku gaaran ama inay qoysas is afgaaran ama dad badan oo bulsho badan inay isku dhacaan laadin cunugii barbaarintiisa in isku la dhacaan marka hooyadu marka koowaad hadii uu kala barbaariyo oo ilmaha aas aas ahaan la dhiso lagana midaysan yahay aragtida barbaarinta labada waalid waxa badbaadaya qoyska way markii ilmaha aan la barbaarin ayaga hor seedi kara burburka qoyska burburkaas qoyska ilmuhu kaalinta ugu weyn ee kala yihiin barbaarintooda hooyada iyo aabaha meelaha ugu badan ay isku arkaan waa dhaqaalihii oo inuu dhaqaale la'aan imaato ima in ilmihii barbaarintooda ay xumaato dhaqaale la'aantu waxay ka soo geli kartaa hooyadu tusaale waxay leedahay cunugan waxaas iyo waxaas iyo waxaas aan rabo dhawaa aabihiina ma awoodo ama qofkii lacagta qarashka bixinaya ma awoodo inuu xidhiidho waxaa imaanaysan meeshaas inuu dhibaato ka abuuranto marka haddii cunuga naftirkiisa la barbaariyo oo uu waarda ka dambeeyo shay kasta ma taabsanayo amarka waardku wuu u raacayaa haddii marka ilmaha la barbaariyo waxay aas aas u noqonayaan badbaadada qoyska waa garta marka mowduucyada aad qortay buugga dabcan waa mowduuc badan ma jira hal mowduuc oo inta buugga aad qoreysay si gaar ah kuu taabtay halka mowduuca sida gaarka ii taabtay waxay tahay haddii labada waarid ay ama hooyada aabaha oo waqtigoodu kala dhamaado lama diidi karo wax soo jira waana qadar markii uu kala dhamaado waxa sida anigana misana waa in xiriirka la sii arkeeyaa halkaas markii xiriirku waa lagu gooya xiriirkaas markii la gooyana ilmihii qof meel saaray ee loo baneeyey oo kale dhexdii ka baxaan meeshaas ilmaha waxay ku dareemaan uu arkayaa cunuga cunug aabihiisa weyse ee labada gacan hayaan oo ay beerta geynayaan oo ay meelaha dalxiiska geynayaan wuxuu dareemayaa nolosha cunugaas ku nool yahay xitaa haafkeedii nuusan ku nooleen uur kutaaladaasna waxay hoos u dhigaysaa dareenka cunug wuxuu aaminayaa qofan waxba qabsan kareen wuxuu aaminaa qof nolosha ka dhacay oo aan la weyn inuu yahay ma aaminsana cunugaas iyo isaga markay berita tama inuu isagu soo bixi karo marka waxyaaba aadka ii taabta waxay tahay markii qoysku burburo ilmaha ay labada waalid isku dayacayaan in ay xiriirka sii arkeeyaan halkii xiriirka la jari lahay midaas waa midda aadka ii taabta waa garta marka ee fikradaha ee buugaani ku qoran ee waxaan ku kordhin karaan ee horumarka qoysaska Soomaaliyeed si fiican waan aaminsanahay haddii gabdho badan ama hooyooyin badan oo baxda waxbarashada ama mutacallimiin ama wax barto wax akhri kara haddii ay akhriyaan inay ka heli karaan wadooyin ay ku xali karaan haddii ay caqabad soo wajahdo familka ama qoyska dhan ama xagga caruurta hooyada ee problemka dareento waxaa ku yaalla tusaalooyin iyo talooyin buuxa oo ka caawin kara hooyada inay cunugeeda ay barbaariso ama inay ayadii cunugeeda isfahmaan waa garta buuggan ma maray intii aad ku guda jirtay baaris iyo xog cilmiyeysan buu maray dad aniga iga aqoon yahaana iga aqoon badan oo iga garaad weyn da ahaan iga weyn aqoon ahaana iga sarreeya ayaan u dhiibay oo soo akhriyay markay soo akhriyeen fikradaha meesha ku qoran intooda badan way aqbaleen meelihii markaas ay tusaale ama ay comment iska soo bixiyeenna dibaan uga bedelay marka uu soo maray tijaabo oo cilmiyeysan waa garta ma jiraa marka ay dadku ugu dhiirageliyeen ee qoritaanka buugga intii aad ku guda jirtay soo mideeda kale waxaad mastera soo diyaarinaysay hadda dalka dib ugu soo noqotay intii aad maqnayd oo kaleeto gaab muu ku jiro qoritaanka buugga ama halkaas aad ku qoraysay masterka banaanka umaanan aadin waxaan ku waday dalka gudihiis jaamacadda koo oo ninkii la kambaala sidaasan dalka gudihiisa masterka ugu waday buugga iyo masterkana waa isu garab waday isku dhawaayeen waqtigaa bilaabay iyo waqtigii buugga aan bilaabay marka gaab imuusan soo gelin keliya waxaa gaab ku imaaday waqtigii aan buugga qoraay heesaha kaasaa waxay qabo ka mashquulay heesaha jaamacadda markaan qoraay masterka kaasaa gaab yari soo galay waa garta ma jiraan marka dadku ugu dhiirageliyay ugu dhiirigeliyay way jiraan aniga waxaan ka shaqeeyaa muasasada ama iskuulka Nagerson waana iskuulkii ani aas aas ahaan waxbarashada aan kasoo bilaabay aana ka shaqeeya waxaa jira mucallimiin iyo dad oo aqoonyahane ah oo isla maalintii ciwaankaas aan go-aansaday inaan qoro markaan usoo bandhigay
يقولون أن هناك أي شخص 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 يقولون أن هناك أنا أقول لك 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 أنا أقول بربرنت قيسك سوماليات ما حكمي ذا هل لا هذه يعني وحتى وين ترى بدني لكن طلبة يرى عن كسوة قرطي أنا وقت يعني هو مهم سيني يعني صار هو بدن حوالين إسكو فهمي وعي أربعين دقيقة وأنا كافل إسكو ما ندافع طلبة أريمة دقالة دي وده ممكن دقالة سوير يعني أريمة دقالة وحاسكور كين كرغوي يا أبا هذه أي ما تخيانة أقلة أما بين تقف بين بين إسكو شيبو أما إيه الخيانة سوقيانا ذا يبنتا ذاك قارن قادن هذا قفنا نوش وكسي ولي كرا سوقيانا وبين لزو شيغا أيو ولي نوش السي ولا كرا قفنا وحا واي وحا بنت واخ أما كلي يو في الفضاء إن قيام من بين روشي ميشا سيكل سوني كو بابا ذا حيا با قلو كيني كرا أو أد مهم كو أهم عاك مليان مرد قف أو أد هبرقن كو أكرا ديني حي هبرقن أكرا ديني أما دبي عادة نتكمل إنو أد أمر بدي أمر أم حقوقا وأدو أدق يعني إلا وإلا وحنا دعنا صليم سمي سمايا حصلوا كين كان مسيرك ما دوك هنا سهوا حلو يقال ما بدو قفنا كان شكيا مسير مع والدين شا خلو دري يلو وين ويكين كتا سو خلو بدو قف قفوا والدين ولي وأي جنس كيرو ودنا سواري مع كم قال سنان تيا أدق وقف ودبع سنان أنت إنه مركب تنسوا الآن أكين تمركب قلب ومعبيني أنا كقلب وكدعه نفس الكيد إنه هو ذكر وأوكيني كرت هو يسبي ربنا إلا هو يسيب النعيم قلبه سطوح ومن أسواقه واقرتي دنك بربار أنت قويس كان قلبه ذو بمه مسنا يبوغ عن كقران هل إلا ومن هو حسي كرتها واقر مركرا إن أطبوق إلا يمر سدي أطبوق كوابني أي كوان إن هو بمه مسنا حتاي مها وركل بربارنا محاكين وما حد كاب محاكين هذي لو أكون قال إنه ما حد جي هاي ودون معه يا لو حل كره ما حد يجي تسيني هواي إنه قام وما حد جي هاي سواء أنا كيرى إنه ما حد كار وسواء ما حد ما دلنا وده سوق توصل ما بشي أبي أري ببارين تاك حماتي ما كهدي هواي عرفت إنه إنه ما حد جي هاي وأمر إذا قال لي إنه ماشي لو جي وسوم جي سنين سيدي الله ببارك كره إنه بس ما حد سيدي الله كم تهاي سيدي الله ببارك كره المهسي كل سوني هواي ده بير كده kalsooni sidii hooyada ku jirtay baybaha inuu gumarki kalsooni la siiyo muhiimadda oo ka qaadan karto kalsoonidaas gargaarinta samaxayta qofka kala min waxa waa hooyada kulkul ee hooyada qabowtay waa uu nafsan baarinta oo barka tii ku guuleysan karta ama gacanta ku qaban karta ama xayi karta oo toosin karta ubadkeeda wada u fan karta tee xayi karta marka hooyada oo hal adeeg kale كل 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 من هذا إذا لقى طبق هو شيء نعيد وين عيد وفدنا أي المهم من دي إسكليا أما يدي سوق إستان أما أفك إسك عايا مرك هو يأكل كله أي حال أدي قال أنا جيد جهيد كتا سيدا سان أنا إن بارس دي أنا عارف سوق هلا قدر بك مهم هو حب سوق هلا تلا سان تلا سان واقرته سؤال شكله كوي ديني يا إسفهمكو قيب ما كقعدن كرا إنه كويس كاس أو إسناد سفيا إسفهم قيب ما كقعد كرا واي ما كيد الوضع إسفهم سيني يعني كلا شكل معايا هدي اللي إسفهم سيني هاي حكي رانا يا ماشا وحن مسين كأما إلا كلا شكل حكلا ماشا طب هاي إن إسأمين كل سوني عيا إيمانس كل سوني إنه واحد إسناد وبجرك إيه بربارن تيل ما كويس كي نصير إسناد وحاس حاس واه كل سوني وهدي اللي بدو قفنا هويري عادي كي كل سوني
waxay wado u fali karaan si jiritaanka qoyskooda noloshiisa. Ilmahana waa wado ay ku guuleysan karaan oo waxay ismatiri karaan ama ay ku dhisan karaan hooyada iyo aabaha. Waa gartay markii aad kow mowduucan buuggii ayaan dib uga soo noqonay barbaarinta ubadkii badbaadinta qoyska uu kugu soo dhacay, ma jiraan cid aad la kaashatay fikirka kow kugu soo dhacay ee aad ula tagtay? Fikriyan markii laga reebo magaca oo markii aan dhahay buuggan aan soo helay inaan mowduuca ka qoran rabaa markii aan dhahay intaas markii laga reebo inta kale waxay qaaladaad ay unbaa laga saxaya maaha waa aniga iyo qaabkii aan cilmiga u baaray meelihii aan xaqda ka raadiyay. Waan gartay marka qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan ku gudub jirnaa xamdaay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan waalidiinta maadaama buuggaagu uu ka hadlayo badbaadinta ubadka barbaarinta ubadka iraahda iyo badbaadinta qoyska maxaa ugu baaqaysaa? Waxaan ugu baaqanaa dhammaan intii wax akhri karta iyo intii dhegta ka maqli karta in ay dhegaystaan ama ay akhristaan oo ay isku dayaan naftirkooda buuggan keliya aysan isku dayan. Waxaa jira social mediaha kanaalo badan oo culimmada ay ka hadasho ilmaha barbaarintooda lagana helo buugag iyo wax badan oo qoran oo ku saabsan iyo isla buuggan in ay raadiyaan si ay ugu guuleystaan barbaarinta ilmahooda ubadkooda iyo badbaadinta qoyskooda. Gabdhaha Soomaaliyeed ee wax barta si qaas ah waxaan ugala talinayaa inay mowduucan mid walba ay isku dayda inay wax badan ka ogaato maadaama ay yihiin ayagu aasaaska bulshada. Qofka keliya ee ubadka dalkan dadka dalka ku nool ubadnimay soo mareen wax walbana aasaaska hoose ka soo toosaan marka maadaama dumarku wax barbaariya meelmaha inta badan aad ugu dhow ay yihiin ayagu gacantooda ilmaha ku koriyaan nabtooda iyo meel walba dareenkooda ay ku koriyaan inay ayagu buugaan in badan intay tixraac ku sameeyaan ay hab wanaagsan kula dhaqmaan ilmahooda. Halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal barnaamijka Xaawaleyda oo todobaadkan aad ka daawanayseen Shabeelle TV. Martida todobaadkan ayaa waxay ahayd Xamde Xasan Xaashi oo qortay buug la magac baxay Barbaarinta Ubadka iyo Badbaadinta Qoyska oo todobaadkan ay Muqdisho kusoo bandhigtay. Anigoo Sufi Cismaan Cabdulla ayaa halkan idinkala socodsiinayay. Intaan barnaamijkan caynkiisa ku kulmeyno waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo ammaan ahaan. Oh my.